سفر كي يجود بيسا يا مرايك إنك واحد الله يشهي جاي إن يشري دل يروك أي متبور ما أو حرمها أدون كوجوا وين شركة لها أبل يا فيسبوك مركاني مكدي بده هو بحنا سومنا ودين وحنا ترى مري بور ما تاي مري سومنا لام بتاي بور ما حاسي قد جيني بور ما كسر ده بور ما انت جيا كوشي وقت قدر أن خيرينني ما أنت أي لما يسترنت أي نسلي هاي فنتي هذا الملك اليونيفرسيتي واحد أسر كي يسوى بلابنتي سنة كي لبضو كن يشان يتبنكي إلا لبضي كن يتضبي يتبنكي أو لبض سنة فنتي وحي كجرتي مرأة كفتو هي مرأة كعبو أي كجرتي فنتي الحمد لله هذه مانتا عجيجا كجوكتو قلوب كي كوادنا أي كاك قرن جميليان وإلهي مهدي runtii other medical university u jeedooyinka loo aasaasay sida magaceegu wa ka muuqdo waxa ay laba u jeedo ayaa ugu waynay labadaasi u jeedo oo kala ahaa markaan soo koobo way ka badan tahay u jeedooyinku laakiin markaan soo koobo waan ka wada moogtay in fact in jaamacaddu gaar ay ku noqoto caafimaad si arday aqoon caafimaad ku hubaysan oo dadweynaha ii baahay caafimaad qaba uga xaqab tiri kara in la helo ayinta koowaadi ay ahayd tan labaadna si meelaha gaabiska ee bannaan aan u buuxino ayay ahayd ujeedada labaad waxaan caddaynayaa ardayda horteeda taagani inay sifo sharci ah ay kaga soo dhammaysteen dhammaan wixii requirements ahaa ee loogu talagalay qofka caafimaadkii inuu barto dhammaan ardaydii hor taagan ha noqdaan dhakhaatiir ha noqdaan nurses geebi adu waa toddoba qaybood ayay ka kooban yihiin aqoontu ma aha runtii keliya inaad shahaado qaadato shahaad waa waraaq laakiin waa anshaxa aad kala baxdaan oo idin kordhiyo aqoonta idin kordhiso anshaxaas oo ah mid xirfadeed iyo ood ku shaqaysataan iyo mid ummadaada ku shaqaysaan iyo mid anshaxiina bini'aadamnimo wax ka taraysa marka waxaan aad ugu rajo weynahay in aqoonta barateen anshaxiina aad xoga bedeshay ood ku anfici doontaan dalkiina iyo naftiinaba waxaan iman doonaa kuwa kale iyaguna saa u haraadan oo aanan ka waraabin doono oo jaamacaddu halkan ka waraabi doonto oo ay ka cabbi doonaan aqoonta meesha lagu hayo runtii xirfadda caafimaadku waa mid aad ugu muhiim ah dalkeena waayo maanta cudurka caafimaadku muhiim buu bulshada u yahay haddiina caafimaad helin iyo dad u shaqeeya helin caafimaadku umaddu ma hagaagayo marka maanta waxaad qaaday xil weyn inaad xirfadiina aad uga faa'iidaysaan ummaddiina ayaad qaadeen waxa kale oo farxad ah waadiintii igu soo tacabtay qudheedo oo joogta oo ku faraxsan inaad dhammaysateen ood ku guulaysateen waxaad doonayseen qaybtii koowaad aqoontuna maha keliya maanta halkuma dhanna waad wadi doontaan tukaad geli doontaan ilaa aad gaadhaan dantiina guud iyo tadalkaba ka gaadhaan qur-aankeenna markaad eegto anigu soo gaabinaya laba kelmadood waa qur-aan ay ka buuxdo muxuu ahaa wax kasti callama bilqalam callama lisaana maa lam yaclam tiun baa socota ambiyada qur-aanku tilmaamayo ee magacaantooda uu sheegay waxaa ka mid ah nebi ciise calayhi wacalaa nebiyina afdalu salaatu wataslim nebi ciise wuxuu ahaa dabiib dhakhtar buu ahaa binasi lqur-aan siduu qur-aanku caddaynayo indhaha uu daweyn jiray dadka dhintayba muxuu ahaa yacna barasta ayuu daweyn jiray oo dhakhaatiirta adibadu ay kari waayeen yacna wuxuu ahaa dabiib dhakhtar buu ahaa qur-aankeenna unbaa kolba in yar laga soo qanjiidhanayaa oo kolba in yar laga soo qaadanayaa waa qur-aan ay ka buuxda wax walba ilaahay baa ka dhigay kitaab dhammaystiran wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila kolba in yar unbaa lasoo qaadayaa saa darteed nebigeenu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu ahaa addabiibu alakbar buu ahaa dhakhtarkii ugu weynaa buu ahaa adduunyada lasoo diray diinteennu yacna wax kasta way ka hadlaysaa ma aha muxuu ahaa cibaadada uun maaha nolosheennii oo dhan baa ku jirta maadaama ambiyadii ay noqdeen qaar ka midihii ay noqdeen muxuu ahaa kuwa adibba oo lasoo diray innagana waxaa lanoo tilmaamayaa in cilmiga la barto waxaan u malaynayaa tallaabada kaleed ka warwaraysaani ee halkaa ku xigtay waxa weeyaan shaqa raadis horta keliya maaha arday halka jooga maaha ku adal ka baxay adduunka meeshaad joogtaba markaad graduate garowdo ilmuhu wuxuu ka warwaraa talow shaqo ma helaysa waxaan idiin filayaa dhammaantiin inaad shaqo heli doontiin ana ka caajisina dadaala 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 intay doontaba ha noqoto
هداد هره او ویدان نا وحد نقطان کو مر ول بحتا فولنتیر رات کو شقایسان خبره دو ده حجسته مارکت اردیدا ی والدینتا ادی اد بان اوغو همبلیینایا ادی اد بان اوغو همبلیینایا وخا ویان ان معلم کا جامعتا اما هرمود کا جامعتا ان انغو ده ریبورمان عافمات مرکا لایدان کو ریال حسوستا عبد الرحمن جامعادی هذه شيكا عاف ما تبى سوق شو؟ وحويان إنه وحي سبرك هي سيء هاي هذا الكيس سبرك هي سيء هاي وضيق مركو كسب حب ودرب ولا ذن هاي راهو إن أنا مارك تا وحويان عدة وما ملا يانا إن أنا وحلي تمر نبقى ذنين وحويان هذا روح لقو مارك تا لقو فايدو إياد برتين مل في عم باتك برتين. سرك شام عدا أهنا. أساسي جامعة دكتور عبد الرحمن جامعة هذه شخصية هذه أدون حريرة وأردت أن تفردها يوالدين تبقى أدقوا قرابة سو تعبدنا وحاو كل يهاي أردت دمان هالك فردها قارهان دكتور عبد الرحمن جامعة هذه ما أنت وحا قرب كيسا كنتون يليح دختر وما أنت حرفة دا دختر نيما قرب كيسا كو تاغن ووليبا ميل دل يدبت بو شغطة قدونتا وأصفيرو جامعة دل يدكتور عبد الرحمن جامعة هذه ودرسضي sidoo kale waxa raba halkan qodobki u dambeeyay inaan ka sheego waxa weeyaan waa dhinkayga waa director of hospital adan international hospital dr ahmed muumin oo aan filayo inuu yahay ka kaliya in dareesiyay inaanu nahay dhaqaatiir xirfadooda dhaqtarnimo ku shaqeyn kara dr ahmed muumin waxa noo yimid xilli adag oo aanu aad ugu baahnayn qof xirfad dhaqtarnimo leh oo diin noo noqda oo nu hoggaamiya oo na tusaaleya waxaan filayaa dr ahmed muumin maalintii uu jaamacadda yimid waxa ay maalintii hotel aan ka shaahayno noogu dambeysay shaqadu ma aha wax la kala door doorto waxaan ii sheegayaa professoro ayaa markay shaqo waayay dhulka xaada ha ka xishoonina wixii shaqo markaa haysaan idigoo dhaqtara si aus noloshiin u dhistaan xiriirkan ee labadan jaamacadood yeeshay mid gundhig u noqon kara in kor loo qaado tayeynta waxbarashada gaar ahaan caafimaadka sidoo kale wax ka qaban kara daraasadka cilmiyeysan ee hadda geeyeen Soomaalida ka socda ee sidoo kale waxa uu faa'iido u keeri doonaa isdhexgalka bulshada oo bulshadan hadda Soomaaliland iyo Ethiopia gaar ahaan dawladda deegaanka Soomaalida qayb weyn ka qaadan doona Dr. Rahman maaha shaqsi kura aniga ahaan waxaan arkaa waalidkay oo kale wana geed weyn oo xaqiisa hospitalno maanta salaam jaamacadda marka la arko iyo hospitalkiiba wuxuu yahay xaq dad badan oo maanta caafimaadka leeda isaga dartiisa waxaa kasbay inaan hawlgalno oo Pakistan jaamacadaha badan hadii inaan u sameyno run marka laga hadlo ma fududay markaan bilaabaynay waxa la arkay howl weyn laakiin ilaahay baa taagan inuu fududeeyo jaamacadaha labada jaamacadood maanta qaab online ay galinayaan ama message koogay soo direen waxa weeyaan mid ka mid ah Khyber Medical University Peshawar Pakistan ardayda waxaan leeyahay dadaalku maanta bilaabmaya intii hore waa lagu la hayay ama waalidku ha kula qabto ama macallinku ha kula qabto maanta laakiin waxa noqonaysa untii Soomaalidu uun jirtay xabaadii ninkad waa loo kala tagay saddex qodob baan inaan dabdaaran aan ku bixinaa koow shaqadu sidii laygu horeeyay waa sharaf heerka soo tahay ama ha noqoto voluntary oo bilaash ku shaqeey ama wax yar qaado ama meel waxbaha ka qaadana wax ku sug shaqadu waa sharaf waa inaad shaqo bilowdaan waxaan idinku dardaaraya dr abdirahmaan jaamac hadii wuxuu dhaqaatiirta kale noo dheeraa qof xishood badan tulqaad badan naxariis badan oo deeqsiya dhaqankaasi waa dhaqankii suubaneena sallallahu alayhi wa sallam waa dhaqanka la doonayo inaynu nabi muhammad kaga dayano oo sunniisa ku qaadano kaana ashadul hayaa habibkeenu sallallahu alayhi wa sallam makhluuqa ilaahay buu qofkii ugu xishood ka badnaa wa kaana ajwadun naasi ki ugu deeqsisanaa ki ugu aqoonta iyo dulqaad ka badnaa marka ina walaalayaal oo arurta yidiba tihiin adeerayaal waxaan idinka codsanaynaa akhlaaqda wanaagsan iyo aqoontaas inay isukiin raacaan ilaahay idinka hal dal daaran baan ka hadlayaa oo gobolka ah guud ahaan qaranka
إلهي أنا أقول ما حد نقول نبي تقولي ده يهرو مركا يهود الجركا يدولة دي ما ده إلهي نسي كارهان الرهير أو دل أمر الرهير بورمو وحن دللي إلهي أنا أقول ما حد نقوله وحن وحين هوس كرينا ده بدن أو أن قبل كانوا دلين أن سومالين كل يوم دلان السومالو دنو دشي كل كشنادو دشي سوماليو دشي مالكالو كبحسن حدود دينو دشي أو هل كم حكوا برتا education industry guys we know شقي laba shay buu ku shaqeynayaa aqoon wanaagsan oo laydu gutuumayo iyo liberalnimada dadka aan hoos kareynayno oo dareemaya inay dalkoodii kala joogaan taa inaad maintain gareysan baan idin kale bariyaya waayo qofku wuxuu aaminaa meesha uu xurriyad ugu noolaanayo meesha uu sharaf ku yeelanayo marka imi ka dibada u baxna Soomaalo dhan waxna tiraa maree boorama tahay maree Soomaaliland ba tahay boorama xasiga degan yahay boorama ku socda boorama degaya deewu xilahi loogu mahadqi ilaahay inaan ugu mahadqaan maintain kareynana waxaan halkan uga hambalyeynayaa waalidkii ku soo tabcay ee muddo dheer u soo dhabar adeegay in ubadkooga ay soo gaarsiyaan kaalinta maanta ay taagan yihiin oo ah mid lagu farxo mar labaadna waxaan u hambalyeynayaa ardaydaasi muddo dheer iyo dadaalkii ay soo galiyeen inay maanta iyaguna yihiin arday ka qalin jabinaysa jaamacadda Adal Medical University sidii la sheegayna waxa leeyahay waxa tusaale idin ku filan cidda idin soo barbaarisay oo ah Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Xadiid cidda adeeganaysana waa isaga akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo gobolka iyo cid kasta wixii uu soo tarayna waxay tusaale u tahay oo laga filayaa ardayda soo baxaysana inay noqon doonaan boqol Cabdiraxmaan oo wiilal iyo gabdhaba isku jira lama soo qaadin Cabdiraxmaan waa samafale runtii dhaqtarnimada iyo inta kale laga sheegay anigu waxaan ku darayaa inuu samafale yahay ardaydu soo barbaariyeena waxaan leeyahay samafalka aad mahadsantihiin hambaliyo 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 cilmigan idin barateen maanta ma idin dhammayn waxa weeyaan mid ka mid ah ujeedooyinkiina hadafka nolosha gaadheen halka ka sii wada cidda wuxuu barateenna waa qarankiina iyo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay idin sugayaa sayla ilaa iyo ciil doofaar xadkeena dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waa boosaaso agteeda oo dalka ay u jaarkeenay Soomaaliya halkeena Jabuuti iyo Itoobiya jooga inta ka dhaxaysa idinkeedii sugeysa Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo runtii ah qof qiimo badan oo dalkeena ka soo qayb qaatay kobaca aqoonta caafimaadka intii aanu jaamacadda bilaabina adeega bulsho ahaa oo waliba samafal ah uu adeegi jiray bulsho kasta oo u nugul ama dareenta xaalad caafimaad waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu caafimaadka iyo cimrigaba u siyaadiyo wasaaradda waxbarashadu intaanan u gelin doorkeeda aqooneed iyo qorshaheeda hoggaamineed waxaan doonayaa inaan hambalyeeyo dhammaan ardayda maanta halka kan aynu u fadhino inaan la wadaagno hambalyadooda farxadda guushooda ay gaareen ee ah inay gaareen mid ka mid ah yoolkooda aqoonta nolosha qarankuna inuu idin jecel yahay waxaa ku garanaysaan Jamhuuriyadda Soomaaliland saddexdii dhardhaar ee ay lahayd saddexdaba waa kuwa safka hore ee ku xiga fadhiya oo idin soo qiimeeyay iyagoo intaasba ka wakiila madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka taasina waxa weeyaan waa garabkiin iyo gaashaankiin waxaan rajaynayaa cilmigaasi inuu insha Allah adduunka dhan anfici doono guud ahaan gobolkana waan u hambalyeynayaa gabagabeynaya arday inta badan marka halkan oo kale joogo qofku sidii shaqo u helayaa baa taal waxaa la yiraahdaa qofka markii hore wax lagu shaqo geeyay aqoontiisa shaqadana wuxuu ku sii joogaa habdhaqankiisa weeyi shaqo weyd in heli laakiin habdhaqankiinu yaanu ka saari shaqooyinkaas ishaan cilmigii ma dhamaanin cilmigii caafimaadku ma dhamaanin weliba research-ka caafimaadku wuxuu isku bedelaa bil isku bedelaa weekly isku bedelaa waana buugga iyo kombiyuutarka ku dhinac yaalla waxa weeye week kasta waxa soo baxaya ama horumar laga gaaraya hababka caafimaadka ee kala duwan ee adduunka marka weyn la socotaan buugaagtii ee theory-ga iyo practical-ki jaamacadda way dhamaatay laakiin tii saxda ahayd baa hadda gelaysaan Cabdiraxmaan Jaamac Xadi dadka badankoodu wax badan kama yaqaanaan horta ardayda dhigaysta dalka masaa'ib iyo dagaalada ka dhacay maalintii boorma lagu kala qaxay ee dagaaladu ka dhaceen wuxuu ahaa dhaqtarkii ugu horeeyay ee soo noqday
حدنا إذا مركب وحلا باللقى سب باللقى دعوة دجال ذي، إسبيتال كمر كيلا باللقى يستي سريره سي يمريه سي أفر بلاد أيود دب السعودي إن وكل بس سرير سعوليو هنتيكو سعولية يوحكو سعولية كوا اللو سيحدو باهي بدل الله ما قبل لكن كوا قلين كلا قصمة يكوا وعل علس إسقوها قفكي نوسو أوروري أكاني نكية قام بيقان تاريخ راس قفكو سنتان تاريخ وناكسن قبل كأوضو يقرن كبا أقصو قويان سفر كي يقود دبي سيا مرايكا كواح الله يشه غي إني تشيريدا ليوركي متبورة ما أو حرمها أدونك وقوة وين شركتها أبل إيه فيسبوك أي تشيران أردي هلكن كبرتي وح بورة ما أرنتي كشقة يا حرمها أدونك تك وقوة وين كمبنية ده عن كهلا يو وينو سمعين كرنا لكن وح لوب هي هاي أقانت إلا كبو عبد الرحمن كامع هدي آد يا آد بان وقوم هذنا قيا سيدا ولاكسن أو إفرتي وقليي أو هبين يا مالين وقصو تشيدي أو دذال كيسي كجدا بيجي أو صار صاري دخاتير فربضن يكو أي مك كتيرة أي مك وحيك دبي صوب بتاعي دونا سنة كستبع وحلينا هاي وحات كشتاي أولا وحات هيدن متدوع كشقيا هديت هاي دختر كاجا يا هديت هاي شيبار كاجي ويبور مكاو ذا ما هات شيء كذا يسوا ما تنا إنت هاسو دخاتير بدوسو كرديسي أنا وحنا كلنا هاي هل كاد كشيء يوحد قبته إلهي بكاج ساكسين مدادا وحباط قبته